aan garaneen gabadhaasi waa laga yaabaa lahjada ay ku hadlayso in aad ii aad ay idinku adag tahay lahjada waa mayga afkana waa soomaali soomaaligu wuxuu kala baxaa may iyo maxatiri oo ah laba lahjadood oo dalkaba looga hadlo dastuurkana uu ku qoran yahay gabadhan erayada ay ku qeylinayso waxaa ka mid ah xamar ay leh xamar yaa iska leh digil iyo mirifla iska leh leedahay reer koonfur galbeeda iska leh leedahay xamar annaga iska leh leedahay inuu kaale waa la isaga daba yimid marka magaalada muqdisho magaalada caasimadda ah ee muqdisho marka laga hadlayo muqdisho iyo xaaladda ku saabsan lahaanshiyaheeda hadda waxaa la og yahay beelaha hawiye in ay yiraahdaan annaga iska leh xamar oo ay taariikhdooda soo bandhigaan beelo kalaa jira beelaha banaadirigaa jira beelaha jarurweynaa jira beelasha ajuuraanaa jirta beelo badan oo soomaaliyeed oo aan lasoo tiro koobi karin oo magacyadooda halkan aan ku wada haynin ayaa sheegta in xamar iyagu ay leeyihiin taariikhna ay hayaan islamarkaana xamar laga dhacay oo dad hadda sheeganaya ay yimaadeen sida ay hadalka u dhigaan reer koonfur galbeed waxay muujinayaan in ay leeyihiin magaalada caasimadda ee muqdisho dhowr arrin ayayna soo bandhigayaan habeeno ka hor waad aragteen wixii ka dhacay lambar afar ilaa iyo eriyadeeda ee dabaaldega calanka maamulka koonfur galbeed waad arkayseen digal iyo mirifle dabcan waa beelo soomaaliyeed oo la yaqaano oo reer koonfur galbeed oo sharaf iyo cizi leh waxay sheegeen in ganacsiga ugu badan muqdisho iyagu ay leeyihiin waxay sheegeen in hanti badan oo maguurto ay ku leeyihiin muqdisho waxay sheegeen wiilashooda iyo gabdhahooda in muqdisho ay ka shaqaystaan warka waxay leeyihiin muqdisho annagaa iskale guddoomiyaha gobolka banaadir waa inaan noqonaa guddoomiyaasha gobolka banaadir ee degmooyinka gobolka banaadir waa inaan noqonaa taliyaasha ciidamada gobolka banaadir oo xaq nagula siiya magaalada muqdisho maanta dadka ugu badan ee xilalka ka haya waa beesha abgaal haddii ay noqoto mid amni haddii ay noqoto guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir beesha kusoo xigta waa habargidir beelo kaloo soomaaliyeed ayaa jira oo iyaguna halhal haysta oo degmooyinka gobolka banaadir ah laakiin inta ku badan ciidanka beesha abgaal iyo habargidir ayaa haysta oo degmooyinka saldhigyada ku yaala haysta marka magaaladan magaalo hawiye inay tahay oo hawiye ay leeyihiin cidna aysan ka hadli karin dad badan oo akhyaar ah oo la yaqaano aqoon-yahana culamaa-uddiin leh dad badanaa ka hadlay oo dabcan kuma sii laabanayno laakiin gabadhan hadalkeeda ayaa aada u qabsaday baraha bulshada dad badan waxay leeyihiin yaa nagu soo dhisay dadkan magaalada muqdisho dadka iskale waa la yaqaanaa beesha hawiya iskale qofka daba hadli kara ma laha beesha hawiya dad badan oo ku haysta marka muqdisho way jiraan oo reer xamarkan ay ka mid yihiin banaadiriga oo iyagu waxay leeyihiin banaadir hawiyo uma diidanin hawiyo dhanna ma joogin hal qabiil oo beesha abgaala ayaa joogi jiray banaadir inta kale way imaan jireen ganacsi ay u imaan jireen sidaa ayay taariikhda ka dhigan haddaba daawadayaal reer koonfur galbeed xiise ayay u yeeleen marka arrintii xiise gaar ah ayay u yeeleen lahaanshiyaha magaalada caasimadda ah ee muqdisho waa caasimadda ummadda soomaaliyeed qof kastoo soomaaliya horta waa leeyahay magaalada qof kastoo soomaaliya waa leeyahay nin aada u caqli badan ayaan muuqaalkiisa daawaday oo wuxuu sheegay magaalo haddii aad rabto in milkiilayaashiida aad ka mid noqoto dadka leh in lagugu tiri haddii aad rabto waa in laba shay ay muhiim ku ahaadaan inaad deegaan tahay oo guri kira aadan ku jirin guriga adiga aad leedahay ama sar kuu noqoya cariish kuu noqoya buush kuu noqoya dhulkan intaan bisha lagu soo hor istaageynin oo aan lagu dhaheynin kirada iska bixi kirada taariikh tobanaa la marayaa taarikh shan iyo tobanaa la maraya maxaa u bixin weysa haddii aan lagu dhaheynin oo muqdisho guri aad ku leedahay degmadee doonta ha noqoto dadka muqdisho leh ayaad ku jirtaa ninkan odayga ee aadka u caqliga badan ee magaciisa aanan garanayn laakiin barnaamijyo kale aan kusoo qaadan doono muuqaalkiisa wuxuu sheegay arrinta labaad inay muhiim tahay muqdisho hantimu ku leedahay baabuur adiga aad leedahay ma ka shaqeeyaan dukaano aad leedahay ma ku yaalaan dhismooyin kaleoo ganacsi ma kuugu yaalaan muqdisho dadka leh ayaad ka mid tahay qabiil alaala qabiilkaad doonto noqo qof soomaali ma tahay muqdisho guri ma ku leedahay ganacsi ma ku leedahay dadka milkiilayaashaad ka mid tahay waana waxa ugu macquulsan ee magaalo lagu yeelan karo laakiin qof kiro ku jira qof ku dhashay guri si qaldanba gacanta reerkooda kusoo galay tusaale ahaan qof ku dhashay guri islaameed oo dabcan kirenaan ahayn oo noosii haya la dhahay haddii uu ku yidhaahdo magaalada anigaa iska leh dee waa been
قفك إسكاله مجاله وحويه هاي قفك دولك إسكاله قفك جريه له قفك جوارد له قفك جناع سجى قيبي سكال الدوان سمستي اللي يقان أهل البلد كأ يا الحمر عندنا يا الحمر كقفك أه أصل كأ يا له إيه كرا ليه مجاله المقدشو السجى إسكاله قفك عس وأنا تن أقول معقول صن قبيل ماشي كساريسة قيس ماشي كساريسة تن أقول معقول صن وين ويا مجاله المقدشو ويران شم مليون وقف على قياسه إن يكونوا ليهم وهذا أدو ترى بدن ومجال هذا وجودات كبدن وجود أهم بالجمهورية الفدرالية الصومالية مجاله يكل يا بالجوجا وهذا أدو ترى كوبن الجوجا وهذا أدو ترى كوبن بالجوجا مركب مجال هذا مقدشو قبيل الصوماليات وأن جوجين مجرته ومجال عاصمته عاصمتنا وحاب اللوغو تلقال إن ببليك أي نقطة قف كستو صوماليا ولقيه ليا هذا بجبدان يو قطبدي أي جيدي سي عنك كونفور قلبيد أي كجهد ليسي حمر إلى هنشي هذا يقاب كأوجه هذا الشيء إلى دعوة. ويب لو جادي أوك حمر ونقال له الأراي حمر ونيل لا عندنا نسي. ويب أدي أدم كحما دكتور أنت هجلم بقول جباش الباب كل كناعي. ولكنهم يقولون انهم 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 يقولون انهم